2009. maanta waa maalin khamiis, waxaanu joognaa istuudiyaha akademiyada. waa aniga oo la yidhaahdo sheekh cali axmed cali, iyo nin la yidhaahdo yuusuf cismaan low, yuusuf shaacir. ninkaas wuxuu isku soo durbariday buug uu leeyahay, allah u naxariistee, nin oday ah oo isaga inoo sheegi doona ee dadku u yaqaano ama la odhan jiray salaan carabi. buugga markii uu isku soo durbariday, waxaa lagama maarmaan noqotay inaanu raacino cajalad maqala oo aanu jeclaysanay gabayada ku qoran buugga qaar ka mid ah, bal inaanu siday ku yimaadeen ama siday ku soo degeen aanu yarahe xoogaa sharaxa ka bixino maqalka ay leeyihiinna aanu yarahe raacsiino si dadka suugaanta yarahe caatada ku ahi ay aada ugu sii fahmaan. waayo gabayada iyo heesaha iyo xikmadaha kale ee suugaantu waxay ku iman jireen sababo. markaa gabayadaas ninka allah u naxariistee salaana iyo raggii kale abwaanada ahaaba sababahaasoo kaley lahaayeen. haddaba intaanaan gudagelin, gabayada fara badan ayaa ninkaasu lahaa, laakiin dhowr ka mid aanu soo qaadanayno. intaanaan halka ku faragelin ama gudagelin, waxaan jecelahay inaan u gudbiyo mikrofoonka master yuusuf cismaan low oo shaacir la yidhaahdo, bal hadda inuu odayga magiciisoo saddexan, taariikhdiisii, waxa uu ka hayo, xilliga uu dhashay, wixii uu ubad lahaa, bal hadda inuu sifahaasoo yare kooban uu inaga siiyo. kusoo dhawow. aada iyo aada baad u mahadsan tahay cali axmed cali, cali yufle. xaqiiqatan si fiicanna waad gogoldhig wanaagsan baad samaysay. kolleyba sidaaad sheegtay, dee bulshada soomaalidu weli qoraalka aad uguma fiicno oo weli dhegaysiga ayay ku badan tahay. marka waa iska muhim in la helo dee meelo wax laga dhegaysto oo gabayadii oo duuban laga helaana way fiican tahay. qofkii akhriska jecelina inuu buug akhristo, qofkii doonaya inuu dhegaystaana inuu iyagiyo dhegaysiga helo meeshay ku jirtaa. haddaan usoo gudbo ninkaa odayga ah ilaahay u naxariistay, waxaa la odhan jiray cabdillaahi maxamed xirsi. salaan waa naanays, carabayna waa naanays aabihii lahaa. sidaasaa la isugu qabtay markaa salaan carabi. isaga ma ahayn, isaga salaan unbuu ahaa, carabayna waa naanays aabihii lahaa. marka waxaa la qiyaasaa inuu dhashay 1850-aadkii, sida aan taariikhda markii aan ururinayay helay. nin kaloo caraba oo isaguna 1964-kii wax ka qoray taariikhda salaana, xilliyadaasuu isaguna ku sheegaya inuu dhashay. yaraantiisii wuxuu ku barbaaray deegaankan togdheer, agagaarkeeda beer, waxbarasho halkaasuu ka galay malcaamad qur-aana. meelahaasuu intuu dhalinyarnimada ahaa ku guursaday, gabayga waa meelhu ka bilaabay. markii dambena wuxuu noqday inuu dhul maro cadan iyo maraakiibta raaco oo east africa iyo carabaha iyo yurub iyo meelaha u goosha bayacmushta buu mar noqday. wuxuu ahaa nin luqado badan ku hadla, sida ingiriisida, carabida, sawaaxiliga, hindiga, soomaaliga, marmar lafteed xabashiga. wuxuu ahaa nin xaqiiqatan dadkii taariikhdiis ka sheekeeya ee aada ugu ammaaneen xagga sharafta iyo raganimada iyo deeqda iyo waxyaabaha badan ee soomaalidu inta badan wax ku qiimayso. dhowr dumar uu guursaday, cawo dhooble ayaa u caansan, iyadaana wax u dhashay 4 wiil iyo 4 gabdhood ayay u dhashay. guud markaas waxaan uga dan leeyahay ciddii ka boganaysaa waxay taariikhdii soo dhammay ku dhanta iyo gabayadiiba dee buugay ku dhan yihiin. tani waa uun guudmar aynu isleenahay cidda buugga haleeli weyda ama waqti u weyda inay halkan ka daalacato. iyana intaas baynu, wuxuu ahaa nin cibaado badan oo siduu ii sheegay cali xaaji xasan kadoon oo soo gaadhay salaan, wuxuu ii sheegay inuu ahaa nin cibaado badan oo habeenkii o dhan salaatuleylka kusoo jeeda xagga deeqda, in badan oo wanaagga
bilay aadmida ah waa lagu sheegay salaan. Intaas baynu imika Google dhig taariikhdiisi ka soo qaadan karaynaa. Ninka la yidhaahdo Salaan, sida aan ku hayo wardhegoodka, meelo badan ayuu wax ka yiri. Waxaan ugu jecelahay inaan ugu horeysiiyo xagga nabadda, waayo nabad marka la helo ayaa wax waliba yimaadaan. Markaa ninkaasi sida uu uga digi jiray nabad la'aanta, colaadda, abaabulka iyo haddii eeba kicinta ummadda ee la isku diro, aad iyo aad buu uga digi jiray. Waana hawl maanta iyo maalin walba taagan ilaa qaabiil iyo haabiil bay ku sinnayd. Haddeera waa socotaa, mar walbana mid wax kicinaya iyo mid wax dejinaya ayaa ummaddu lahayd yeelana doontaa. Marka waxaan jecelahay aniga oo aan soo wada koobi karin ninkaasi meelihii uu hoga tusaaleeyey ee ka gebiyey ee hal abuurkiisa ku yartaa taabtay, aniga oo jecel inaynaan faallo badan gelina u daadegno nuxurka barnaamijkeenna, waxaan jecelahay bal hadda in aynu yarahe milicsanno ama ku bilowno suugaantiisii uu ka yidhi xagga nabadda. Waxaan jecelahay iyadoo ay jireen gabay iyo geeraar labadaba uu ku kala celinayay bulshada qaybo ka mid ah oo lahaa warisdaaya, bal hadda geeraar uu tiriyey oo ay ku jireen halkudhegyada ah wartolow colka jooja ama gundhigiisu ahaa ama dhexyaalkiisu, bal hadda geeraarkaa iyo siduu ku yimi iyo isagiiba ku soo dhowow. Cali, mar kale waad mahadsan tahay. Geeraarkaas oo magacana buugaba aanu uga qaadanay tolow colka jooja, war tolow colka jooja aanu buugga ugu magac darayba, waa sugaantiisa ama maansooyinkiisa caan baxay. Waxaanu ku kala celinayay laba reer oo colaado dhex martay, Daahir Faarax iyo Axmed Faarax, laba reer oo la yidhaahdo oo walaala ah ayaa colaado dhex martay. Marka dhowr goobood oo hore yaa dhacay sida Beeyo, Gulamidig, Galool Madoobe, goobasaas baa dhacay. Dabeetana maalintii dambe labadii qolo ballameena waxay yidhaahdeen war dhowr goobood oo horeyn isfara saaree oo marba qolo bursatay, maanta goobaynu ku kala sad qaadayno oo qolo uun la muquuniyo aanu ballanno. Dabeetana way ballameeno mudday qabsadeen, labadii qoloba waa hub urursadeen. Dadkii kale dee deegaanka ka agdhawaaba arrintii ogaaday oo yidhi warde labada reer aan dhex gallo. Dabeetna rag guddiya yaa is abaabulay. Ninkii Xaaj Xasan Fiqi ayaa ka ahaa hormuud guddida. Xaaj Xasan Fiqi waa Sheikh Bashiir Awoogi, Baasha Shabeelaha ka mid ahaayo, rag badan baa ka mid ahaa guddida. Ragga qaar waxay yidhahaan Salaan guddida marka hore kuma jirin, markii guddidii soo dareertay buu warka maqlay oo u yimi. Ragna waxay yidhahdaan marka horeba maya guddidu ka mid ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Salaan markii guddidii ka caal weyday arrintii oo sidaan maqlay Xaaj Xasan Fiqina yidhi war malaha dad meesha ku dhimanaya baynu isleenahay badbaadiya ilaahay aanu toobad keenno. Markuu labadii qoloba ka caal waayay ayaa Salaan yidhi Sheikh Afa yaqaani ma kula hadlaa haa buu yidhi, haddaad maanta labadaa qolo ku kala dareeriso haa xasanaad iyo ajar badan yaad helaysaa. Markaa faras cad buu fuulay oo marba qolo yuu tegey. Geeraarka wuxuu adeegsanayaa colaadda iyo cirib xumadeeda dadkii ay soo martiyo goobii hore ay dhacay wixii laga dhaxlay. Haa, rag badan oo Salaan reerkiisa ka maqan oo labada dhinacba ku maqan godobsoodii uu leeyahay haddaa maanta idinku isfara saartaan ana dhinacuun baan kasoo safanaya. Dhinacyo sidaas ayuu taataabanaya. Wuxuu yidhi sidii awr calaasoobay oo caawin dayrta ku qooqay oo dhibidii ku cilaantay oo mid kale u caranaya, haa, labadiina tan cuure isu cooba ridaaya cod yar baanu lahaa. Maalintii Cumar Daahir isu laayay cayaartiyo nin caloolo cad joogo maygaag ciidan warqaato colkii Beeyo oga, waa cibaaro qabaayo balaayuu curufkeeda iyo cidhibteeda dabeeti iyo cunsurteeda yaqaano caqiibuu taliyaaye kala cawdi bilaysto wartolow colka jooja. Nin habeena cashay inuu caafiyadiisa cabaar meel la fadhiisto cindigaanay galayno cimrigeedba la waah
ciryaan aan had lahayn iyo ciirunba isugu toosta waa calaamad ibleysi. Kala cawd ibleysto wartalo culka jooja carabkan ku hadlaayo nin caleenti cadaatiyo cali reera la yaallo iscufaayo golaayo cararaayo hadhow iyo caamadaan garanayn. Kala cawd ibleysto wartalo culka jooja nin kaleeta carrow cuudkiisi iska duunay cad baan kuu damqanayn ase cashiiro sokay iyo cid baan kuugu xigaa inaan caawa ku dayrshana calooshaan qabanayn haddii faarax culloobo ana cuud dhaqan maayo cidluunba iga dambaysa. Kala cawdi bilaysto wartalu culka jooja haddii aa iscuntaana idin caabudan mayno cidna waysu xigtaan ciilla waysu qabtaan haddii aa iscuntaana idin caabudan mayno shantii ceeriga tiiliyo curadkii habartay iyo califiin ma ilaawin callana waa is-ogeyn jaamici calmanaaye curuf xaajo nin qaadiyo codkarnoogu dambeeyiyo rab jaambaaba cayaariyo caada dhaaf iyo been iyo caynkii aa ku disheenoo caday loo jabinin. Waa intaan mid ku ciiriyo ka kaleeta u ciidmi dabadeed cididaydu calooshay ku jabtaa anna waxba maan kordhin hadde khasaaru maa sii kordhin. Kala cawdi bilaysto wartalu culka jooja intiibaa cantarteenoo cuukada aydun marteenoo maydkiinii camiraaye intiibaa cantarteenoo cuukada aydun marteenoo cash ciriiddii gubankiiye cashigu reerka ku laayiyo maydkiinii camiraaye candhadheerta dhurwaa-iyo ciidda haaddu ku jiidiyo cuqdadkii ka baxdeenoo cosabkii balanbaaliyo caleyntii karamaaniyo dhulka meesha curbooniyo caynbaa soo gursateenoo cambartii geela dhalaysiyo adhaa ceegan guryaayo caddiintaa wadataaniyo codcodkaa sidataaniyo caanihiiba idin curaayo oo carfigaa nabaddaa leh. Kala cawdi bilaysto oo wartalu culka jooja ma jeerteen cambarkii narsaduu camiraayay cashuurtii hawiyaa calankii laga qaad reer cismaan maxamuud iyo ciise riyoole cabdallii yaryaraa cigallii ka dhignaa cumar way isku itaal. Kala cawdi bilaysto colaad baa amarkaa leh. Kala cawdi bilaysto wartalu culka jooja garaad faarax culquul iyo carab aadmi habaariyo cuqubooyin ku biiriyo cawri bay la heleenoo cidla weeye nugaaliyo cawskeedii lama daaqo caradaynu degaynayna inuu cawlku miroodiyo caynkaasaa ku wadaane. Kala cawdi bilaysto oo wartalu culka jooja marka ciisku rumoobe curar weyne dhintaane cirshigaa tala gaadhe aan lays canaanan karayniyo caqdad baa ku wadaane casho dhow waxa joogiyo aan cawaaqibka eegnabo. Waayahay waxaan filayaa dee kaasi waa inagaga filan yahay hal inta aynu nabadda ka xusayno gabay kalaa jiro ahaa duugeeda belo waa helaa nin dadaalaaya niman yahow tolniba waa dugsiga dunida jeedaasha halkaaan kaga gudubno isagana waa aynu koobkoobanaynaa. Waxaa jirtay yuusuf ow salaan si guud oo qabiila iyo si qudh ahba waxbuu ugu sheegi jiray waxa igu maqaalo ah oo aan wardhagoodka ku helay de mar haddaanan akhrina ku arag waa wixii aan ku helaaba waa wardhagood. Waxaa jiray inan kale de waa kan le ninkii xoogaa isugu toostaaba waa kibraayo inuu ee yar fadhiisto laga waa arrinkaasi arrin laaxin laga goynayo ma aha in badan baynu garanaynaa nin wale markuu maalmaqadeeyey ama casheeyey yaa waayahay waa tala ilaha. Waxaan kuu sheegayaa haddaba gabay kalaa jiray oo isaguna hogatuskaa ahaa oo aan filayo inuu inan uu adeer u yahay ama uu dee kolley qaraabadiisii ka mid ahoo yarahee xoogaa gafafa geystay uu wax ugu sheegayey oo haddii eebba idankeeda leeyahay gabaygaana waxaa igu maqaala adaa isixi doona sababa nusuulkiisa cankabuud baa la yidhaahdaa bal oo wax badan isagana kaga warramay bal hadda kaana inoo ya raaci maadaama ay hoga tusaalihii weli aynu ku jirro. Gabaygaasina waa jiraayo cankabuud waa gabay runtii aad iyo aad u qaali ahoo wuxuu aada uga warramayaa aakhiro iyo qiyaamaha iyo xisaabta waxyaabaha dambe ayuu ka warramaya. Sababtu ku yimi waxay ahayd ninkan la odhan jiray cabdillaahi baashe
dhammaantood ba ilaahay hawo naxariistay ha oo nin aftahan oo gabyaay ah ha yaa cadantay waay mar raggii seen qaar baa xaqaas iyo ha de bulshadeenu noo dhaqan bay leedahay oo qofku meerku meel yimaado waa la soo dhaweeyaa waa la suuriyaa waa la maamusa waay abdullahi malaa sidii u filayay ayuu wuxuu waay ayaa wuxuu dhici waayay waay rag badan oo malaa uu tirsanayayna ha waa ka suhurka wareegi waayay waay dabadna wuu gabi waa culad soo dhaweyn ka kacday niman habla qaba oo xidid ah ku soo dacal dhabada meel kaga soo dara wuxuu yidhi geedkii aanu goynaaba waa gowlaliya jiice ilaah baa gacmaha noogu xidhay maydhax gumareede geesiga ismaaciila iyo godane mooyaane waa guur xumaysteen hablihii geela dabadeeda bu intii wuxuu dhigtay maxay waa intii kale rabshad weyn buu keenay xaaj ismaaciil cawd iyo geela mire labadaa nin mooyaane wuxuu yidhi ragga kale wax ka soo qaad maleh ha dabeetana raggii kale gabaygu dee ku dhacay ee hablaa qabay yaa iyagu irga ah salaanutig waxay yidhahdeen dee arrintan arrin dhaqana may ahayn ragga hablaa qaba in loo gabyo de waxaanu doonnaa salaan oo arrintaa ilaa cabdullaahi meel ka dhac baanu ka tirsanaynaa inaad wax ka qabato cabdullaahi buu yeedho ku yidhi war cabdullaahi baashow dee erga ay timi oo waa lagaa cabanayaa gabay kaloo xaal marina mari cabdullaahi waa u noqday gabaygii laakiin taladii salaan ma yeelini kiisii horun buu sii adkeeyey oo inuu gar ku taagan yahay ayuu ka dhigay wuxuu ihi haddii aanan gaaliyo islaam eed bacid u geysan oo aan seedigay wuxuu galo giirka ka caddeeyo ma la guban haddaan geelo miro sheega gacantiisa bu anigu haddii aan geelo un sheegay dema markaa salaam bay la gudboonaatay inuu kolka wax yidhaahdo inuu meesha soo galo oo dee gabyo warii wada hadalka halkay ku jirta waa halkaas ha gabay laakiin ka culus wixii laysku hayay ayuu mariyey ayuu mariyey oo ad iyo ad ha uga warramaya geerida iyo qiyaamaha iyo xisaabta hahay wuxuu ihi cabdullaahi baashow cataqay gabay caraadkiisi calqas weeye jeeraa waktigan calaalinaysaane carabkayga waataan ka jaray codashadiisii cibaadaysan mooye adduun caashaqii dhigaye sidan cadadka bilaha u tirsaday waan cabsanayaay cishahan hurdada fiiriya caam intaan jiray calliyahow ciradu waa dhabtii caamadaan garanni calaamooyinkii oday lahaa caasha wadisaari carcar waxaan lahaan jiray haddaan ciiray oo dhacay casha noolba waxaan fiiriyaa curufyadaydii calool qulubtay waayaabaasaan cudur la taahayn raggii aanu isku ciidamaysahayn caadna laga waayi cidla yurur bay dilay sidii cawsha dabadeede naf cunquurka loo yimi rabbaa caawimo u garanni cadceedda casar joogtaan ahay oo ciiri dabadeede tixdaase waxaan cashuuraba haddaan caynka ka higaadsho aniga cayda iguma baxdiiyo ceebta dabadeede arradaba mid laga naadiyo caana baan ahay dhallinyaro culmoogaa tashigu cadho ku reebaaye hadba tolanu ceesh milixna haad nagu candhaysaaye cabaar gibina meeluma fadhidid cis iyo maamuuse cuqle miduu u baxay baa tahaan caabudayna xade cimrigiisa niman laasanayn looma caal helo rabbaa cudur ku ridaa duul hadday caamilaan kibiri caad iyo samuud iyo kancaan cadawyadii diinta cantar binu shidaad iyo kuwii coofka kor u taagay calaaqaa la suray reer cimad cadho daraaddeede casho keliya baa reer fircoon wiish la caariday cirshigaa nabruud lagaga riday colaan u dhaadayni caqlow dhibe ee cooj binulcunuuq ciidda lagu aasiy cuqdad ee beheen gelay wuxuu cudud lahaa xooge cabdulla xasanna waxaa soo casilay caarshe iyo giibe cirkaa lagaga soo degay markay cariisu taageene raggii dunida curiye gursaday laga carawsii cadad ma leh rijaaladan intay calal ku duubeene ay ciiddan meel loo qodqoday kaga carraabeene aan camalkii mooye qabriga cid uga yeedhay cankabuudka caaradu xidhee lagu cayaarayo iyo wiil cartiisii qabo kibir la ceeryoon cindallaahi waa siman yihiin waana laba cayn cuqlal waalidaynka iyo kufri dadku waa carabi ama waa cajabi caamo iyo khaas cuqlal waalidaynka iyo kufrigan wada cashaynaya in caddaan khalqiga loo xukumi colurku waa mog haddii si caarifiinta iyo niraga laga cisoonaayo cashadii rasuulkii dhintay ee cudurka loo keenay calayhi salaatu wasalaam cilmi kama warrabin waa baryo laga ciqaabnaa nin cabuuso ogi eebe wow toobad celiyaay ama nin akhristaana jeer dambe ku cimro qaataay haddii ciise soo dego nasrigu waa cadceed subax
iyoon ba haatan la isugu dhawaaq calankii suurkii arcaraafka maantay tahay caadil la hor joogo maantay xaq lama caasiya la carba miisaanka ninba culuqu laasimay markii laga cashuuraayo nin kastoo caniidaba markay tala ku ceeriyoonto marka dhididka cagaha ka tegay cunaha kugu gaadho maantaan cashiiriya lahayn cunud la bixinaayo ifka ninbaad u cabataad maruun ciidan ka heshaay camalkaaga mooye halkaan hiil casaba joogi iyagoo cashaan qaba intuu caraqna maasheeyey alif maata cuddu caam haddaan cidii jawaab siinin shaydaanka laga cawdsaday carara yaasiinka iyo wax cadaabka lagu waariyaa gaal adeegsaday rasuulkii carshiga loo ballaqay carajigii leylka isagaa cibaadada anfaca caadilka hortiiyey ciskii maxamed loo soo rogay inu cuskan doonaaye nin ciroobay oo coomiro kuu cawdaan ahay cadaabkii allow naga xoreey caadil baa tahay hey waan garanay waxa weeye had iyo jeer qofku markuu dee dhaga adkaadee caniid noqday wax maqli waayo waxa la tusaa raggii hore ee sidaa afka u taagi jiray halkay ku dambeeyeen xagga aakhiraa loo kaxayaa marka horta waxa weeye tii hawaala waranka ama dadka iyo qun iyo qabiil mid kastaba ha ahaatee wax sheegiina intaasaynu ku dhaafaynaa yuusuf dadku ma wada gaboobin sideena xoogaa haddii ebe dee dhalinyaraa jirta odaguna mar unta xagga jacaylka aynu ugu yar celinayna ilaa bahasha maaha midun dad waaweyn loogu talagalee bal hadda yarahee xoogaa waxaynu u yar milicsanaynaa dhinaca innagu jacayl oran kari mayno oo de waynu yar hadeerso berigeenii lama soo qaadqaadi jirine waxaa la odhan jiray guur iyo gabadh buu doonayo waxaan jecelahay odaygu beri baa igu maqaalaa inuu inaan dee haddii dhiggiisa ahayd oo inaab sidii ahayd oo aada u yar dee aada uga helay oo u yar dooray dabadeedna markii la arkay odaygu inuu meeluu ka soo noqdo aanu joogin ayaa shuruudihii gabadha lagu siinayey lagu yar adkeeyey oo nimanka abtiyaashii dee dadku dhaqan buu lahaayo intii hooyadeed laga bixiyey oo aad keento mooyaane iyo haddii eebe idankeeda leeyahay qoriga aabbahaadoo ku soo dara mooyaane shuruudo ad adagoo lagu eegayo ama insuranis ah oo lagu baarayo in ninka ay ka dhab tahay arrinku baa la samayn jiray wardhagoodka waxaan ku hayaa in odayga lagu yidhi faraska abtiga ee magacaale adoo keena mooyaane inaanad naayaa oran bay intaa naga tahay bal markaa doonitaankii faraska iyo abtigiisii uu u tegey iyo haddii eebe idankeeda leeyahay wagan xidhe iyo waxa la odhan jiray adaa ii sixi doona bal hadda arrinkaana yar taabo halkaa dee bulsho badan baa kuwa caynkaas aada u dhegaysanaya kusoo dhow horta calo waa jirtay oo jacaylku kama madhnay wakiil ahaa shaalkii magaalada qoftii aada sharafka moodaysay shuuqeed qalbigu way ruxmay hayshaxiixina qaar baa ku yidhi yar dabcayna yar baajiyaanu ay meesha yar nacsiyaan oo si kale wax ugu dhigaan markaasuu leeyahay shuuqeed qalbigu way ruxmay hayshaxiixina hay celinina meel baa ku socdaa waa nin meelow cadday meele ka madow marka gabadha markii uu doonay waxaa la odhan jiray cawa dhooble dhulbahaantoo reer hagaraba ahay dabadeedna yarad fiican buu geeyey markuu yaradkii geeyey baa la yidhi odagii inanta dhalay ee dhooble uu yidhi faraska abtigaayo wagan xile soo raaci yaradka reerka abtigii yahayna oo isla uun dhulbahanto ah laakiin iyagu jilib kale ah oo bahar rarsama ah iyo reerkan udanta ka doonayaana waa col goobo aada u badan baa dhex maray oo diilimbaas goobta la yahda u dambaysay laba reer oo colana dee si faras loogu kala qaada farduuna waxay ahaayeen tignikay marka ahaaye oo nin walba iyo faraskiisa dee waa la yaqaanaa salaan dee waa nin guur ku jiro oo jacayl hayaaye arrintiibuu sidhi ka biyo gaadho xaggii abtigii ayuu kacay abtigii buu yimay oo xuseen cumar xuseen maxamed cumar xuseen johorod yaa abtigii la odhan jiray arrintii buu ka warramay dabeedna abtigii wuxuu ku yidhi abti dee waa isku leenahay oo faras iyo wax ka badanba waa isku leenahay laakiin reerka inanta aad ka doontay in colaadina dhex taalo soo ma ogin abti waa jirtaa buu yidhi colaadaasi laakiin dee halkaasaa lay dhaafi waayo arrintii kaga xidhanta
waxaa laga sheegay odagii inuu yidhi abti faraskayga lay soo fuuli maaye wixii kale aada weydiinayso diyaar baan ah. Ragga qaar waxay weriyaan odagu markii dambe faraska waa ogolaaday tolkii guud ayaa diiday sheekadii inay socotaba aakhirkii waxay gaadhay garaaskii markaasaan dala dahayay oo go-aamiyey inta colaadaasi taagan tahay inaan faras la bixin. Arrinta arrin qabiil isku raaca inaan faraskaa la bixin yay noqota faraskaasaana dee gabadha ku xidhanta arrintu waa adagtaa, labadii dhinacba waa ka adagtaa. Dabadeetana waxay noqotay dee salaan inuu ka ambabaxo oo faraskii aanu helaynin. Dabeedna shirkii iyadoo shirkoodii abtiyaashii ayuu yimi tixdanu markaa mariyey isagoo weli abtigii la hadlaya inaan dee xoolaha wad jiro oo abaara jirto oo farasku si un ubaxayo oo ayuu ka hadlaya neef xoolaa un yahay ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi wanaag male xuseenow adduun la isku waala haddaad farasku inuu weyn yahay iyo wehel dad moodayso galab baa waraabuhu dilaa ama la waaya waja cudurra way isaga dhintaa oo wareen maleg weeraaragimeenaa nin bari weefsadaa galab wacdisabana xoolaha mar buu weyd ku jabiya. Kobuu yidhi galay geedu hadii ururka waayeelka uglajeeda lagu tuuciyuu warasiyoo booday hal bariiqa lagu weeciyuu wadana xiima markaasay wuxuushta iyo cunaan haada loo waray wadhaaqtan direereed koftay weehaad ololayso rag is wada wajiiriya rogaal waramadoo dhiig leh isagoo wajaqay meel fog buu wagaraad gooya markaasuu waraa rag u noqdaa weera lalaha waji gacalku way isugu qabtaa shay kastoo wacan dan walaxdu gurigeenna iman kuma wareersheen wax ku siiya iyo xaggaa igu waraysaaba waa un wadyahan shay adduun lagu wayiga kolaba waari maaye abtu wari salay raqshabu. Waxay sheegaan odayaasha taariikhda wariya isla galabnimada in qayla soo dhacday dabeedna fardihiyo halkan dooxada jooga dhalinyaradii ku yaacday isla faraskii wagan xilo oo sow hurda yani dhalinyaradii ku booday oo jeedalkii ugu horreeyay markuu ku kiciyey ayaa faraskii booday oo garka wadna go-ay dabeetana waxaa la yidhi faraskii wagan xilo halkaasaa maydkiisi yaalla salaam baa la yidhi dee salaanu faraskii waad awaadhayo waar ma awaadhin anugu de waataynu kala sad qaadnay anugu iskawaayaha adduunku baan ka warramaya salaam waa soo noqdo dabeetana nin la odhan jiray jaamac liibaan oo ay tol guud ahaayeen ayuu faras la odhan jiray tima yare oo jara ku daaqa oo aada loo ilaaliyo oo sheegan ka kaxaysta fariskaasuu geyy sidaasaa arooskiisi iyo hawshiisi ku dhamaatay ku hagaagtay haddii beed iyo laba gabayga aan dhaafo kolaba de buugga ku wada qoranyo laga helaya maya iyadu inteenaan wa iska yar waa raacraacise wixii uu buugga ayaa gabaygu ku dhan yahay oo sida aada sheegtay halkaasaa dee ninkii aada u danaynaya ama lexajcelo ka gashaa uu ka eegi doonaa weli kala hari maayo intii aan ugu talagalay dhalinyarada dhegaysigeeda waayo waxa weeye meelahaas oo kale waa meelaha aan bulshada mujtabaceendu u badan yahay boqolkiiba lixdan baa la yidhahdaa baa dhalinyarada lagu qiyaasaa markaa si ay uga waaya qaataan oo hadda wixii rag soo maray ay halkaa ugala sii yar socdaan kala hari maayo waxaan kaloo iyana doonayaa inaad noo raaciso raggu dee marka uu gabdhaha doonayana waddo dheer baa la mari jiray haddeer soomaali email baaba laysu diraayo haddii ebidankeeda leeyahay mid mareykan joogta iyo mid soomaaliya joogta laysu meheriyaayo haayo wixiiba dotcom baa laga soo qaaday marka waxaan kuu sheegayaa waddo dheer baa berigii hore loo mari jiray odaygii caynkaasi ku dhacday ee haddii ebe abtigii u tegey ee jacaylku halkaa la maray islaamihiisii mid ka mid ah ayaa igu maqaala oo mar dambe islaantii uu guursaday ahayd inay dekeeye ahayd baan umalaynaya ayaa uu dee seedigiisoo uldheersita oo maqlay dee salaam baa xoolo laga sii kaxaystaa nin odaya dee iska dhiidhiiba bahasha ya inuu kaasi soo dhacay odagoo yarehe dee yar ciil qaba oo faraskii hore iyo intii xoolihii laga mariyey iyo kuwa hore laftooda iyo kuwa dambe mid ay ahayeen mooye inuu ayaa iyana igu maqaala ah bal hadda waxaan jecelahay innaga oo hagga guurka iyo hablaha dhibtii loo soo mari jiray tusaalaynayna
inaad yuusufow gabay lukansil odhan jiray oo ninkaa usha dheer iska soo qaatay balada ninkaa iyo odagu waxay ay kala mareen xilli dambe uu gaboobay inaan filayo inayba ahayd balada kaana u raaci dhalinyarta waa jirayo xaaskiisa labaad bay ahayd oo dakeeya nuur ismaaciil baa la odhan jiray waayeel buu ahaa markuu guursaday siduu gabaygiisa ku sheegay siday ugu maqaalaa dakeeya lafteedu inanimo iskumay calfanay waa looga horreeyey salaan markaa waxaa jira isma gabay kale oo malaa ay marac cabatay oo tiri maxaa dulmiga ee ku falaysaa maad iska keefasaxday warqadda iska keysiisayar saluugtay markaana gabay qancin oo iyada kula hadlayay ayaa jiray oo baydadkiisa ay kamid ahaayeen dakeeyay dulmaan kugu qabaa waa hal iyo daraanee rag dil waa gaya qadabse waa lagu dulloobaa inaa darar xogdalay igu duri waan ku diir garanee dabra odayma laasimo dowdooxanaa ridi ee dadaalkiisu waa mar iyo laba inuu ka duufa gabay saasahoo duurxul badanay ku jiray kaasina waa jiray marka wuxuu waranwariyo ku maqlay in lagu soo socdo oo nimankii dakeeyay ka dhalaata ay soo socdaan oo dakeeyo walaalkeed hormuud u yahay oo nin la odhan jiray mire mire ismaaciil nuur uu ragga wato malaa mire hungurana lagu naanaysi jiray dabadeedna dee salaano waayeel oo reer magaalnimadii iyo tacabkii iyo wixii markaa ka waayeelay oo aan hayntiisa iyo dee aanay fiicnayn ayaa lagu soo jeeda waana laga warqaba cawo dhooble iyo wixii laisla maray iyo xoolaha xaggaa hore kaga baxay wadanin magaculo siimaan oo gabyaayo caana buu ah marka gabaygani nimankaasuu ka horgeynayaayo la hadlayaayo leeya warb kolleyba haddaa soo socotaa anigu waxba hakran maaye dee dhaqan baa jire dhibaadii iyo wixii xagga xidiska ka iman jiray dee idinkuna faramanaan ha ku imanina wuxuu yidhi lukaansii gabay faaraxow laakiin ma laaha inay laflafka iyo laqwiga loo tirshiiyo jaray lurkiisii iyo la-da xarafka laankiiyo ba-daan loo yar ku ahaaye nin awoogii loo xugu dhigay oo liil gashaan ahaye lecture faranji niman baa akhriya lawis iyo beene oo weliba laasimay intay lib isku moodeene ase waxaan u laaqimahayaa miday ku luuqshaane ase waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqshaane mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban nin labaatan buuxsamay iyo adduun waa legdamayaane haddaan anigu loo fari iqiin haatan lowlabaya nin ciradu lamaanaha dhigtay oo leelyan baan ahaye lixdan labaiyo toban baan dulmara waana la hubaaye lafta dhabar laxaadkay dabcay laafyihii gacanta lubigaygu leyl xalay ma ladin laadadiyo taahay waa taa laleemada indhaha araggu liitaaye hadday luguhu ciidamin jireen laaste orodkiiyo liiqliiqad baan ah sidii lula dabayleed ma la xiibta geelana hashii lahanta jiilaale ku laabudan shisheeyana ninkii la xabsi moodaaye hadba waxaan la xaadbiday rag baa laasta yaradkii iyo liibaan dhulbahanta iga helay laalufse i moodiyo xaqaygan ku loofaray hadday igu lihiimeene sidan ugu lalabay waa anigaa laa yacays badaye labxanse maayo caawana haddaa lisi tidhaahda imankana diyaar baa lahay haddaa yara doonaysaan nin laqwiyay tashigu waa ka lumay laguna leecaanyo lalamaano xadhig loo tidcay dee lugi ka doogtaaye lufan baa ka hadhaa dawliskii liil samaan jiray ee nin laboodu sheegtana samaan laahriyaa helaya haddaan luqunta beri taagi jiray liicday araxda iyo tulaxmiyo laqaba wa u eg tahay inaad lafaysaaye laqantooyo xidid tii horaan laabta ku hayaa imikaan larkii weli qabaa laqanyadeedii iyo nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacdee fardahana libaadsaha iyo dunta yaa lara weliidkooda rag laacdama iyo lool iyo rogaal leexada isgoysay bawdada ma laasimo darmaan lee dafuulih iyo laanjeeridan qabo barbaar ladani waa mooge haddaydan lamaa awr la wadin ama ligood keenin leegleegsadaa waa neb ah laanta dheer sida ee warseedayo waxay igu soo lugo-in lahasha waa ceebeb waayahay dee kolley suugaantu nooc kastaba ha ahaatee gaar ahaan gabayada wax badan oo aanad sidooda u odhan karin ayaad isaga ku odhan kartaa meelaha aan aada uga xiisayo ayay ka mid tahay waayahay waxaan jeclahay anigoo dhinacaana soo yar ururinaya
oo maadaama se dadku dhalinyaro u badan yahay bal waayaha iyo hawalla wararka soo maray rag qaarkii wax ku tusaaleynayna waxaan ku soo koobayaa gabadhii aad ogeyd ee haddii eebba ciidankeeda laga yahay ee fardaha iyo geela iyo wax walba salaan uu si kastaba u kaxeeyey uga bixiyey waxa dhacday haddana uu iska xaal adduunay in xoogaa xigitidnimadaasi yar la hangalay markii dambena ay noqotay xitaa seedigiisoo ladqaba ahi wax kastaba ha dhaceen oo ha ka horreeyeene inuu u yimi salaan oo yidhi de inakee waxba dibi ma jirtee marka odayga xaggaa dee nugaasha iyo inanlayaal buu ahaayo de reerkiibuu in badan ka maqnaa sidaan wardhagoodka ku hayo dabadeedna wax kastaba taana ha keeneen hadda ku noqodmayne dabadeedna ninkii seedigii ahaaba dee ninkiis yidhi ilaa meeshii reerkii waa dayacan yahee doon dabadeedna salaanna warar badan baa la siiyey oo wax la yidhi dee gabadhii intaad badaha wareegaysay dee dhoofku ilaa uu iska dhib badan yahay intii aad meelaha ku maqnay dee malaa waa ka warar baa soo gaaray isagana dabadeedna gabaygaa dee yarahee sidii hadal adag statement adag oo uu odaygii dhisisha qaatay xaggiina inaanu ku noqonayno dee ay reer dhoobleh haddeer yarahee xoogaa madmadow weyne ku kala dhex jiro uu ku tilmaamayey inantii markii hore jacaylkeedii iyo aridadeedu halkaas soo mareen bal adakaa oo isaguna had iyo jeer waxa la yidhi haddaad qof jeclaanaysana aashaa jeclow nici doontaana mooye haddaad qof nacaysana aashaa nac jeclaan doontaa mooye bal hadda sida waxyaabaha riwaayada iyo filmada aynu ku aragnaaye gabagabadii guurkii caynka ahaa bal hadda halkii xidnimadu ku dambaysay gabaygaa tilmaamayana isna inoogu soo guraan adbaabkii caynka ahaa ee xagga jacaylka iyo guurka calow gabaygaasina waa jiray oo salaan sida aada soo sheegtay iyo reerkii ula xidiidka ahaa ee reer dhooble markii dambe khilaaf baa soo kala dhex galay khilaafkaas dhinacba waxba u tirsanayay salaan wuxuu tirsanayay inuu xoolo badan iyo yarad badan bixiyey laakiin maamuuskii iyo sharaftii uu mudnaa aan la marin waa kii gabay kale ku sheegayay lahaa meeshan cali oo waalidkii lagu cisaynaynin nin isoo cawaansaday halkaan cidiba eegaynin meeshii is aqwada cajabay ceebtii iga raacday marka waa cabatinkaasi wuxuu salka ku hayay inuu sharafkii iyo qiimihii uu lahaa la marin waayey xoolo doora iyo adduun badanna uu bixiyey salaan isagu sidaas wuxu tirsanayay dhinaca kale waxyaabo badan yaa iyaguna tirsanayay oo xataa waxaaba la sheegaa mar safar badan oo berbera tegey in uu gacanta salaan ku baxay na waa la sheegaa adigu dhinacaasina waxyaaba badan yaa iyaguna isu geysteen khilaaf sidaasa yaa jiray iyadoo taasi jirta baa salaan isagoo markaa cadan ku maqan soo degayo dabeetna safar badan isagoo sita buu xagga nugaal oo markaa aftiyaashii jireen u kacay dabeetna safarkii iyo adduunkii buu halkaa la tegayo qolada nugaaleedna waa ogaayeen abtigii iyo way ogaayeen reerkii la xididkaa wixii kala gaadhay dabeetna safarkii baa si wacan loogu iibshayo halkaas isagoo muddo jooga yaa reerkiisii iyo xididkii ka warhela dabeedna maxamed dhooble oo inanta walaalkeeda yaa lasoo diray oo la yidhi salaan u tagoo dee u sheeg in arrintii laga heshiiyey oo go-aan aynu qaadanay salaan aynu faraha ka qaadna salaanna war kaluu hayaa oo meeshaa haddii uu tago inaan dee aan arrintu ay xumaanayso war abuu hayaa dabeedna maxamed dhooble u yimi oo wuxuu yidhi salaano haddaanu dee reer dhooble iyo guud ahaanba reerkii nahay dee iswaraysanayo waxaanu go-aansanay arrintaadii in faraha laga qaado oo reerkaagii aada u timaado heshiis iyo wanaagna xagga yagii aanu ku dhammayno oo aan waxba lagu raacin salaano wuxuu warkaa ka duwan yaan maxamed u hayaa dabeetna waa soo kaxeeyayo markaasuu gabaya mariyey wuxuu yihi hadal waagun iyo maxamed ow gari iyo mahmaahe gabayna waan aqaano ma jiran in igu gaadhaaye kan balkaan gabool lahay tashigan igu galoolaaday hubka aan ku gaadhnahay hurdada gama allay diiday goraanka leylkan sidii galowga yeedhaayo galofololka iyo ciilku waa gaydhi laybadaye
xilku kuma gubane xaajadii kula gudboonaatay kul haddaanay garaankaaga jirin aniga goohaygu inankaa iskaga gaabsadaa go'a ee roonayde caawana aflama gaagaxshee maqal guhaadayda kalbis hadduu u kici inaan la yaal guushi waa qurux geeraaro faras buu qabtaa geeya maan maleh gaadada sitaac laga luliyo qoorxidh lagu gaadhay xakamaha guduud kale bustaa gocon ku laalaado hadba neefi soo galay waxaan guudka kaga laalay wagan fardaha geynayay gurayay kii xoog leh geelayga waagaan sidii guluf u qaadaayay lo'da waayadan gadayay adhiga goynaayay shilaal gardaadsaday abaar gaaja idin hayso gaadiidka moodka ah waxaan kugu gargaarayay waagaan xigaaladay ka go'ay gacaladan waaye galad eebbe weeye waxaan goonji idin daajay mugga inaanay godol yeelanayn waa hal soo gudhaye kama galabsan inuu reer tolkaa gado liftaydii guulkii kal hore way sugeen gudafaqiinni kadab markii aa u wada baxdeen guulcadiyo wiilba kadiginba waatii aa tashiga gees ka qabateen maxaad ii gorgorinsow raggii ii guntaday mihid afartaasi waa iga gujay gabidhac ma u diiday googoynta iguma baxee geeda ma u waaba sida galaha roobka iyo baddo guuxi ma u reema gabay kalena wuu noqonayaa geli calooshaada inaanan goosan karin naaga kale go'ee haddaad mooday qajeelaa gayaan badan yahay waxaan idii gaatay ama goonyadaydii u horay geeda sare laace gediga haddaan idii warsaday gobi iyo caadkeedi kul haddaanay garowshiyo xidid gumaaradeed joogin ismaba gaadhno oo waxaynu nahay gaalo iyo rum waa geeriday waxaan ciid ugu gadoomaayay gafna haygu noqotay haddii gooyo la isiiyo anaan gabadiintiinii tagayn gurigii reer dhoobleh qoftii aa gacal ahaydeen haddii aad garaatad ii soo haddii kale ha guursado raggii guga la sheegay oo ninbaa yidhi ninkii salaan soo noqon maayo konton halaad iga qaato inanta isiiya kaana waa maqlay salaan qofti aa gacal ahaydeen haddii aad garaatad ii soo rar haddii kale ha guursado raggii guga la sheegay dabadeedna guul waxay dhashiyo godobta aan dhowro waayahay waxaan filayaa dee arrinkaa isaga ah ee guurka iyo haddii eebe idankeeda baabkii dhallinyarada halkaas aynu kaga baxaynaa waxaan jecelahay innagoo mawaadiicda faraha badan ee gabayadiisu isugu jiraan aan soo koobi karin inaynu raacinno gabay kale oo isagana uu kaga hadlayay xagga abaalka oo ninku dee wuxuu ahaa nin markay usoo marto cid wax tari kara hase yeeshee dee kolley abaal nin gala waa la ogyahay baa leeyay laakiin nin guda lama oga marka bal ninkaasina dhinaca abaalka iyo waxqabadka wixii uu ka yidhi gabay baa igu maqaala aan wardhagoodka ku haya abaal laawe bal kaasina siduu ku yimi iyo ticihiisii hoo yuusuf naga dhaargeysna kaasina wuxuu ku yimi nin salaan adeer u ahaay oo markii dambe magacanaabu la baxaaya ayuu dhowr jeer ka hawlgalay arrintiisa mar malaa cadan lagu xidhay waa ka hawlgalay oo waa ka siiday xabsiga mar kale ninkaas isagoo inan la yeelaba gacantiisa nin ku baxay oo dabadeedna reerkiibaa xidhay oo salaam baa ka hawlgalay oo guuto dhan ayuu ku saaray oo ninkii waa lasoo furta mar saddexaad gabadh u doonanayd baa nimays xigaan kala baxay oo dabeetana taana salaam baa ka hawlgalay oo ninkiina waa ka soo reebay oo nin qasaan la odhan jiray waa ka soo reebay ninkaasoo abaalo badan uu u galay oo uu dee ka filayay dee waxtar iyo wanaag ayaa beri dambe salaan nairobi tigay ninkii oo shaqo fiican haysto oo aada u ladan ayaa halkii soo dhaweyn iyo waxtar uu ka eegayay hadallo aan meesha qaban ku yidhi oo sida war wadigii af mishaarka ahaa ee xaggaa ka gabi jiray ma halkan uu la soo tallaabay wuxuu xaggaa uu ka shubi jiray iyo hadallo noocaasa ayuu ku yidhi dabadna gabaygan ayuu mariyay oo goobihii iyo marxaladihii uu ninkaa lasoo maray ayuu kaga hadlaya wuxuu yidhi qaylada xaduurkii ninkay xaraqday laabtaydu xusulduubka orodkii ninkan dhab ugu xurtoobay guraa xambaarada ninkii xagarku ii jeexay jilabkii xadhaadhaa ninkaan ugu xajiimooday waryaha barxabuusha ay ninkii xiidka la imooday gutada xabaaska ah sidii xamashi duulaana xaddigaa ogeydee ninkan xaadir uga yeelay
xildhibaanka nuux maxamed kan kala xadhkaynayay xirkii odaya dheerood maalintii markii ragasxaneyn taabtay xaraamigii olol markuu xilafurka u siiyey wataanu xuubsaday sidii xuurta baal kaleh xarbiga shisheeyaha ninkan xeebashada diiday waxba yaanu xeerka iyo marin xoolana i siinin xaashe ini libinka xastiyey xumihii waa yaabe dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale moogi dooniyuu xawaal uma socdaan xeelli karaameede farasna wuxuu xakamadiid noqdaa koluu xaraamaaye marka uu xanan yar leeyahay buu xolad hulaaqaaye cidluun baan xayuugnahay sidii xunshadii gubane xegada haddaan dhalin lahaa xugmadaan ahaye xerbeegti murantaa gartay xeelli hadashaaye xubin rag isku waajahay hadday xayga ka cadaato afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira ragun baan xisaabtana aqoon xiina loo diray xikaayo iyo baanisaba aanaan xarafiseegaynin in xukaantu wada naadiso xaadsadaan ahaye xafiiskii magaalada wixii xaalad iga gaadhay xabsigii cadaawaha ninkan xaalin uga saaray xoolaha mugay timi ninkan xulayay geelayga waxba yaanu xeerka iyo marin xoolana i siinin xaashe ini libinkaa xistay xumihi waa yab xoontii walaala ahayd xodayadii faayo xaraga qaadadkiisu markay xiita ololeysay dartiis baan xanaaq ugu luriyay xaasidkii buqule cabdigii xaruuriga ahaa kama xishoonayni xawdheerta goortan la baxay xaashibay garanne bahreerdood xigtay ku ahayd kumase xaalayne qasaalkii xadiye kaa dhaca xinif lahaydeene bahreerdood xigtay ku ahayd kumase xaalayne hadduu xaashi curadkii ahaa maba xil saarayne xaaskiisa waatuu u raray xididkii koorjaane xijirtaan wafaadina markay xuurtu kor u yeedhay xisti inaanan kaa gelin tulkaan xogina moogayne xasan nuura way marag markii ragisu xaydnaaye waxba yaanad xeerka iyo marin xoolana i siinin xaashe ini libinkaa xistay xumihi waa yab nimankaanu xanaanada lahayn xaawe iyo aadan xigaalo aan tabcaday reer jibriil xarawigii raaciyi wayadan xayaad lama kaftimin xaashir nololeede qasaalkii xadiye kaa dhaca xinif lahaydeene xuska dhalasho waa kula sinaa xilase kaa yeeli xiraaga goortan la dhacay xaasil kibirkii ogoobay xidaayade dartaa kuma xorowdeen ninkaygii xortaba kaa dhigaad ximi tidhaahdaay xidaar baa khalqigu u yaqaan xeeb haddaan taga xamdigaaba lay wada naqa xidaarbaa khalqigu u yaqaan xan iyo maamuuse xamdigaaba lay wada naqaa xeeb haddaan taga sida xayska roobka naflu u xidigiyaay oo duba xirsiga reerka way bala xijaabtaay haddii aniga lay xidhaarra baa xugunkii meel yiili adigoo xabeebsaday intaad kun igu xaydaanto waxba yaanad xeerka i marin xoogna ii furanne xaashe ini libinkaa xistay xumihi waa yab xitifaaladda qoneed nin ragi waa xasiliyaay xubigaan idii dhaqanayaa igu xujayseene alleele xurmo haddii aan lahaa waygu xilateene ragbakii aad xanaanaysaa kuu xasaas colehe xawlalmariidada wejiga xidiidada is oogay fadhax xidhiirsamay lafaa xoobku ka idlaaday jidhkaygii xariirta u ekaa xaaluf quruxdii hadduun baan xaraarugay sidii xamilgabowriyaalle xafta waxay idii labalistaan xooxdii la imaaliye if kasta intaynu xaynahay haddaynu xiise kala weynay aakhira rabbaa inaa xukumi xaqa inoo yaalle adigaanse nafsiga kugu xawilay xaynka kuu sudhane xaggaygii wax dhigo haatan waan kaa xaliil jabay ilaahu qaadir arrinkaasi waxa weeye odagu dee meel adag bay ninkaa isla gaadheen go-aankiisiina waa muujiyey waa yahay abaalla-aantii iyo qof wax la taro oo waxbaba iyuu abaal celine ammaan laga waayey dhibtiisuu leeyahay taana aan intaa kaga baxo waxaa jira arrin kale oo aan isna rabo inaan gabayadiisa ka soo qaato yuusufow waa arrin haddeerto dadkeenna iyo dalkeenna aafeeyey waxa weeye waa arrin laandheere la yidhaahdo waxaa jira dee innaga laandheera waa laynoo sheego ilaahbay inoo sheego ina manag ramakum cind allaahi adqaakum baa layna ka inoogu laandheere waa manag ina manag ramakum wey cind allaahi adqaakum waa sidaynu cabsida ilaahay ugu kala dhownahayn u kala laandheernahay ta runtahay waa taa laakiin tu kalaa jirto oo laabta lays riixo oo ama rag ahaado ama dumar ha lahaadee la yidhaahdo siifiiba hadda laga dhigtay oo la yidhahdo maanoo reer hebela marka waxa weeye ninkaa odayga ahay salaad waxaan filayaa sida wardhigoodka aan ku hayo beri baa laabta nin u taabtay oo yidhi anoo inaa libaaxsan ka taabta ah ayuunbaad meelaha kan salaanu iga hadba gaba yar iyo wax iga huntufanaysaa waa kaa odaygu halkaa aad buu isu difaacay oo wuxuu yidhi oday dunidiiba taag ogeyd ma aha aduunba is-cajabiye meeshiiba adan in ingiriis la yidhaahdaa dhulkii yimiyo
dad laan dheera ahayd iyo dad laan gaab ahayd waa deerto waxayd maxmeed baynu nahowaa layna haystaa oo dalkiiba laynaga qabsay seed cawdni la oran jiray kulleyde magacyada iyo odayada adaa xagga burco ku yar dhawaayo aad baad u wada garanaysaa bal hadda gabayga isaga aha wixii uu halkaa saleebaan salaan ka yidhi bal hadda isagana laandheeraha iyo isufaanka calow runtaa bahalkaa laandheera ahi dee horena waa u jiray maantana waa taagan yahay inkasta oo quruxdiisu ku wanaagsanaan lahayd islaamku rasuulkeena suubana calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi guurka badiya si aan qiyaamaha ummadaha kale aynu uga badanno oo aan idinku faano baasha laandheernimada lahaa meesha wax ka taraysa horta waa halkaasoo halkaasaa ugu fiicnaan lahayd muslim noqono ha qiyaamaha aynu ummadaha kale ka badanno laandheernimada la sheegayo macnaheedu halkaasu ku qurux badna laakiin ummadihii kale iyo caalamkii kale dadkii kale ka batay wax tara laakiin maanta meel aan ahayn aanay ku jirin baynu ka baadhayna ninkaa loona jiray seed cawad iyo salaan waxoogaa gabayaa bay isu celiyey inkastoo gabayada badankoodu salaan lahaa oo seed kuwiisu koobnaayeen ka u dambeeyun baynu ka qaadanaynaa oo ugu cuslaa laakiin tusaale kuwa kalena aan ka bixine geel baa la qaado ila waa dee dhaqankii soomaalida jiri jiray geelii baa dhulbahantaa qaaday dabeetna ergaa ka daba tagtay xaaji xasan faqi iyo salaan iyo niman badan oo culus yaa ergada ka mid ahaa ergadii baa sidii la doonayay loo ajiibi waayayo loo soo joogsan waayay salaan baa geeraan mariyay uu leeyahay waryaayahan de waa isnaqaanaayo maalinba hogushu meel bay martaaye waa intaasoo dee daniba nookin keentaaye ka daaya sidaa u dhaga adaygaysa nafsi waa cirir jaano waa cadceeda wareegto caradaanu degayna cirku waa ka da-aa cagtuna waa socotaa casiis waa idikeeni waa cad goosan naqaan abtiyaalna isayo geela noo cesha maanta geeraankaasu mari geelii loo diid laakiin gohaankiisi waa kacayo sidii uu sheegayay yay u dhacda dhowr sanaan roobba u haryeelin dabeetna waxay isku soo shubeen deegaankii ay geela ka qaadeen salaan malaa raggii uu filayay dee meesha berigii maqli waaye ee saddex xun u galay ayaa rag isku gudbay oo yidhi aniga hebel lay dhaafi maayo hebel inan buu qabaayo hebel inan baa dhashay oo dee waa dad dhaleeya ah oo dee sinta isku hayaan markaana gabay ayuu mariyey iyaba nama tixgelin reer warsame taaftankii guga ee markii aan tafaafulay ilaahay taqabaliyo yeeliye tubta waxa kusoo riday xaq iyo taymka buuxsamay nisha shayataa kule hadduu taraa ka reebaayo tunka faarax qodax baa ku siday tuugse madhaxiiye hadduu taagti kibir taagan yahay towcidhaxa weyneba gabaygaasu mari oo wuxuu u duur xulayaa raggan imika isku gudbay rag hore oo ku xidhnaa niman shisheeye ah oo meel xun ku dambeeyey ayuu leeyahy waryaayahe ka daaya dabadeetana seed cawad ayaa wuxuu ka xanaaqay nimankaa uu magacaaba ee faarax qodax iyo taagti kibir oo ducaalo cilmiya iyo ayuu ka xanaaqay dee seed bay labadaba isxigaan seed markaa gabay uu laandheeranimo ku sheegayo ayuu mariyey anigu dheega nuux baana iyo dhamacda waaweyne hadba dhumuqyadaydaan dayaa dhiig sidaan galaya kol haddaanu dhiig shalaalaxla iyo dhagar la-aanaynin dadkaa iga dhafoor jilicsanaa dhabarka muutuujo allahayow salaan dhiiranaa dhegeg bay dilay salaan baa isna kusoo noqday oo gabay kale mariyo rag hore oo xagga seed loo tirinayo reerkiisa soo qaaday niman yow dadkuba way isqabtaa kala qaboobaaye ama wuxuu ku kala qaanbaxaa qaayi maqan dhaare qaabkii rabjaan loo diliya qadafyo noo raacay qalle inaan ka maro tii horaan qabay xasuusteedi dhulkan qodayo qaashkiiyo sartan qowda ciil ku hayo qafladan cidada yuururi iyo qabar la-aantiina wallaahi qaabkan laysugu rogmaday qolaba kay hayso qabka iyagu allow kala foga ugu qarsanayaah seed baa dabeeta haddanasna soo noqday isagoo weli laandheeranimadii ka hadlaya waan kugu gab odhan sida libaax geelu soo dhacaye quyar baa ku googoyn lahaa gacan ma taagteeni geesaaska dumarkaan ka baqay guriga ii dhow markaasuu gabaygan salaan marinaya
عادي يوسف سوغيا وايا توسكا اي دنيا وكغا حدلاي استعمارك انغريسكو سودو رغو غلا اي ريري لاندهره كو فان جيري سيداي ماتا يهين بري اي قلبيد با وا ورسادا وغراد ملي نينكي غباي بلاباي كانكا تاهي دنبغو وا غوبا وانات غرانين انات غلبا الى لولانتا كو غرماهين واي كوبكا مخان غولانكي كا باخاي غرابيد اي توره isha geel casayiga gar adag ma bacda gaagaaban gabi bari guneed iyo xadeed gacanka beer weeyso geedkii fardaha beer jiray gura wo qoyo dhan gabi kishi shuraad ugu galangal weeyaa galangal weeyaa gaaskii suwayn wuxuu ku dhacay golol ragii yiili suwayn waa ninkii watay ciidankii ugu horeeyay ay daraawish isku galeen haradhig waay ya suwayn loo noqon karo markii dambe suwayn awr bulla bax waay gaaskii suwayn wuxuu ku dhacay golol ragii yiili hadaan xadigu galin keenadii lagu ma giijeene nur gaabi sida goonida gooni loo muray gamaanku rag ugu faani jiray garab xigaal waayay gaba goobi buu taagan yahay gacal laaneede garb baa laga dhigay bahar arsame inay goobaan nimankii garaad cali lahaa giirta dabadeede barkadna gowsa weyniga ka carar godanka caymeede lama gala ganuunihii burco geela loo qoday gaardiga hindooba xukuma gobolkii beereede sidii loo gandiyay yeesuf waa garab rarteeyay wax sanbuur gabaabsiyay markuu xaajigi go'ay gashigeed ma qabin caalinkii gayda loo dilay reer aadan wuxuu goonji waday ma haya gaadiide gudcurkii dhaweyd bay samane gabagabeeyeen gujadii cifraan lagu dhuftaan soo gar waaqsaday guuraha cawaalan hurdada gaar habeen ladin garbay qabatay habeen yoonistii guurtida ahayde iskaga gaaga gaaroodigay goray ku beerayde waxay gudubi uga sii qaxeen gali colaade idagale gashxuur iyo madago gubadadii hawdi isgadhoodintii iyo lawaaguba kufaankii gafku ku hadli jiray reer matan waa gabanayaa gilgili maayo guuleed suldaan gale xicano gilgili maayo guuleed suldaan gale xicanoode guufkii berbere reer subeer ganacsigii waa koga subaga baarada gagiban gocayadii buuxday goorahan ma wadin reer xareed gorood madowdi goorahan ma wadin reer xareed gorood madowdii raggii adhiga gooshaashin jiray gaasir sabankii guda biirsi iyo ciisihii goocin jiray waayi waxaa sadada loo geynayaa ina garaadnaash madfaca gowle gooraya ayaan galayda yeedhaysa dowr diyaaradahan gowliya waxeer samada guuxaay gaaladan lasoo sheegayo guraya reeryowgu waataan guntoodii hubsaday inaanay guuray garee laban galaadi iyo dhudub goodi iyo faafan garduun iyo abxaar baa xukuma gaankii xodayoode gabiirkii adduunkaba la saargadowga miisaane guubaabo iyo gacan haddii aad wax ugu goynayso ama geesi tahay wiil nafsiyaan laga gayoonayn waa goosa nuux maxamedkii agacalahaydeen wax gadaanka loo suray tolkaa gorofkii cayre hadaad wiil hoog tahay wiil baas tahay wax taraya reerkii niyun hoosu e guubaabo iyo gacan haddii aad wax ugu goynayso ama geesi tahay wiil nafsiyaan laga gayoonayn waa goosa nuux maxamedka agacalahaydeen wax gadaanka loo suray tolkaa goroftii cayreede adduunyadan gabaabsiday intaad godolka eegayso naftaadaad gunaanadi lahayd geerida u dhowwe maxaad aniga iga gowracdaa la isba soo gaadhiy mar haddii dushaba laynaga qabsaday maxaad aniga isu kay ruuxaysaa buu waayahay yuusufow de hadda muddaynu kusoo jiifnay waxaan filayaa gabayadii odaygana soo qaadqaadisteedii haddeer gabagabay inagaga dhowdahay waxaan kusoo gabagabaynayaa cajaladii maqalka ahayd ee aynu buuggeenna ku laraynay waxaa jirta iminka bulshadeenii yaryarayd ee aan lahaa markii hore boqolkiiba lixdan bay tahay dhalinyaradeedu in tahriib waxlayaado lagu saliday tahriibtaasoo ah dhoof aanad wax sharci ah iyo wax sahaya midna u sidan ilaa etoobiya ilaa suudaan ilaa liibiya ayay maanta waran yihiin ilaahay ha ururiyo laakiin waa arrin dhib badan iyo xanuun badan badahaana waa lagu socday qaarna haddeer burcadbadeed bayba noqdeen oo laash bay saaran yihiin kuwo kalena waaba isqarxin baa looga baqayaa waxaan jecelahay inaynu cajaladeennii kusoo ururino gabay uu lahaa ninka la yidhaahdo salaan carabey waqti ay dalyaqaanimo u raaceen ninkii la odhan jiray lord alamiye oo aan filayo inuu ahaa ninkii nairobi iyo aasaaskeeda rag badan baa halka kasii raacay wax ciidannimo ku raacay iyo wax dalyaqaanimo ku raacay oo nairobi nairobidaana waxaan maqlay inta center of the townka ah soomaali baa lahayd laakiin si yar unbaa markii dambe dadkan soomaalida markii la arkayna waxa la yidhi yaani halkaa inagu dhaafin dadkaa kale dhulkooday ku qabsanayaane
halkii awrkoodu gaadhoba iyagaa leh. Markaasi kastaba ha noqotee, bal gabayga uu salaan kaga hadlayay xanuunka dhoofka. Weliba markaan aad kuu sii yar faahfaahiyo waxa igu maqaalaa mar uu soo noqday isagoo dee dhib bada soo maray, ayaa niman ay tolahayeen yidhaahdeen, deena sii sooriyadii wixii uu heli karayay ama hanan karayay ayuu wax ka siiyey, war nagala tagbaaliyay, waxaas wax ma ahe, haddaad waxna siinay waxna sii. Gabaygaa taasaa ku kalifto, halkaasuu gabay ka mariyey. Bal waxaan jecelahay kaa isaga ah inaad cajaladii maanta inoogu soo ururiso, waa kuu dhiibay. Cali barkale, waad mahadsan tahay. Tan sidaa aada u sheegtay daadaa dhameeyey ninkaa loor dalmiye la odhan jiray oo halkan yimi oo sawaaxil u kacayay ayaa rag badani raaceen, wax dalyaqaan u raacay, waxsi kale u raacba. Raggaa salaam baa ka mid ahaa oo dee maadaama afafka yaqaanay kolleyba isaga, sidaasaa uu muhim u noqday. Markaa Nairobi bay tageen. Nairobi markaa waa la aasaasayay oo waa markii la degayay. Waxaan maqlay markii ay ayaama joogeen bay ku war meeshan waxay noqonaysaa meel caasimad ah, aan dhul faris magaalaha idka siiyo. Raggii qaar waa yeelan, qaar waxay yiraahdeen war iska noqonaynaa wixii aad noo heli karaysay shaqadayadii. Masi. Markii uu soo noqday ayaa salaan dee maqnaashiyadaasaa la ogaayo dee raggii tolahaaye wax weydiiyey. Nin la oran jiray xaajadudu waa isxigeen. Yaa dabeetana uu xoogaa siiyay oo xaajadudaa soo celiyey. Oo yidhi war waxaan kaa qaadan mayno, kaamaana sugayne. Oo dabeetana markaasuu gabaygan mariyey oo sawir kaga bixinayo dhibtii uu maray. Umalaa meelahan Itoobiya iyo meelo dhexay sii mareenna ay jiidaal badan iyo jidko loo galay iyo hawl badan ay la kulmeen. iyo marka dambena xaaskii iyo dee reerkii iyo xaggaa laga sugayo oo dee waxay u sideen xaggaa dee xaggaana looga fadhiyo, wuxuu nin sirtayda ogey aadana ustadii ma moodeene xaaskayga kama saafureen soor haddaan qabe sahayna kalama iman dalaamiyihii saaqidka ahaaye, balse sursuurahan soo maray baan kuu sawiraya. Sudha webiga saalada hanfiga sala iyo xiifiinta aydii sadaadaha lahayd tirisirkii oonka sakatiga cabsida weerarkiina la ku sii daayay goortii ilaah baa sahlaya samadu qiiqowday naftaba suuradda mac lagama qabin sina dharaartaasi seefti amxaarada raggii saaburaanahay. Suudhii badiyaba isku mida saacaddii badare sursuurihii waxaa ugu daraa surinkii looyaadi saantii dhaqaaqda haddii ay socod ku dheeraato inaanay sooba noqon iyo inuu inaanay sooba noqon iyo eebbeen inuu salaameeyo labaday u kala socon tahay silicsa wajif soomaali iyo carab intii socota loo gaadho sunbay noqotay oo lacag ma jiro ciidisa siisaaye saboolo lagaba raba duridanka isaadadii tahay sakhigii rasuulkaba marbaa loo salugtay. Dadbana nimaan wada saairo iyo malihii saaxiibe dhalintaanu seeraa lahayn suxubadii baashe sabab ina caraaliya raggaad saa u garanayso xasankii sahigayga yilseedihi iyo laabta siciidkii aan cidaloodi jirinsa iyo dirirteeda sudcigii ayaan kuba horu saamigu u dhacaya sikhinimada cali qaajiisad iyo maartaabay saldhigiisa gabay meel hadduu sinuu abaaraayo sinjigu waa cajabay cabdaan lagaga siiyeene surmadheerlayaashaa kaciya samay intii qaaday safkii ina buraaliya lahaa suudi iyo baashe sarkaalkii magaalada kuwan sacabka leefsiiyey iyagaba salaan uma lahaan salow la-aaneed. cid haddaan soo duhin waalidkii siday arwaaxayga sida laga waramay reerka iyaga silaca xaaskayga sinta tii isaarti iyo caway soo socda oo nool waxaan suuro iga yeelanayn suucinta aba-aane waa laysugayaa tolow samir hala yeesho. Waa yahay dee kolley.